Madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shir guddoomiyay kulanka golaha Amniga Jubbaland kaas oo bishiiba mar la qabto. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada ee golaha Amniga ka tirsan saraakiisha kala duwan ee ciidamada Jubbaland, xoogga dalka iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana kulanka diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ugu weyn tahay sidii loo dardargelin lahaa sugidda nabadgelyada iyo xoojinta howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Markii uu kulanka soo idlaaday, ayaa waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha guud ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, Jeneraal Aadan Maxamuud Ibraahim, waxaana uu ka warbixiyey qodobadii kulanka ka soo baxay. Maanta ay taariikhdu tahay 7/12/2020, waxaa qabsoomay shirkii guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo uu guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Maxamuud Sayid Aadan. Kala warqaadasho iyo is-waraysi xogaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan kadib, iyo falanqayn laga wada hadlay xaaladaha amniga iyo heerka ay marayaan, waxaa la isla qaatay qodobada oo isku qoran: kow, in la xoojiyo amniga isla markaana la dardargeliyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab dhabarkana laga jabiyo; in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo wadaagidda informationada iyo xogaha hadda soo kordha; in loo diyaar garoobo sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka ay nagu soo foole, uguna qabsoomi lahaayeen sida si nabadgelya uguna qabsoomi lahaayeen si nabadgelya; in loo diyaar garoobo sidii aan u horeyn lahayn goobaha ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kale goobaha laga horeeyo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab waa in la gaarsiiyo sida ugu dhaqso badan, waa in loo gaarsiiyo adeega ay u baahan yihiin dadka rayidka ee ku noolaa goobahaas iyaga ah, si ay u helaan nolol ka duwan tii hore ay maaragtay ku jireen. Wuxuuna ku soo dhammaaday shirkaas is-afgarad iyo guul buuna ku soo dhammaaday insha Allah. Ismaaciil Bashiir Warsame, Jubbaland TV, Kismaayo.